waxa maanta gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ahna sii haya xilka gudoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Maxamed Nuur Maxamed oo horkeenay golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya gudiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya tirada xulka xildhibaanada soo xaadireen ayaa waxay ahaayeen 138 mudane oo ka tirsan baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa lagu heshiiyay in la bedelo gudigii hore ee doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya hase ahaatee ay ku shaqeeyaan gudiga cusub ee maanta la magacaabay jadwalkii ama shuruudooyinkii hore ay soo dejiyeen gudigii hore ee doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ahna sii haya xilka gudoonka baarlamaanka ayaa waxa uu ku hor akhriyay tirada loo igmaday in ay noqdaan gudiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya dood kadib golaha wakiilada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxay si gacantaaga ay ku ansixiyeen tirada gudoomiye ku xigeenka koowaad ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu soo gudbiyay isla markaana u soo magacaabay in ay noqdaan gudiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya 134 mudane ayaa si gacantaaga ku ansixiyay halka laba kalena ay diideen laba kalena waa ay ka aamuseen natiijada ayaa waxa uu ku dhawaaqay gudoomiye ku xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ahna sii haya xilka gudoonka baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Nuur Maxamed qaar ka mid ah shacabka iyo mudanayaasha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa dhawaaqista gudoonka kadib waxa ay soo dhaweeyeen ansixinta gudiga doorashooyinka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale in musharaxiintii horey ay u qaateen shahaadooyinkoodii aan dib loo soo celin isla markaana ay ku shaqeeyaan gudiga maanta loo igmaday in ay daadihiyaan arrimooyinka doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya isla markaana ay ku shaqeeyaan jadwalkii horey ay u dejiyeen gudigii ayaga ka horeeyay waa kuwan qaar ka mid ah xildhibaanada iyo shacabka Koonfur Galbeed oo soo dhaweynaya arrintaasi annagana waxaan ku faraxsanahay 12-kii gudiga hore ka mid ahaa habraaci maskaxda aan soo gelin gudiga aan soo gelin maadaama la raacayo 100-kii 100 waa idna waana taageersanahay hawshan inay saas u sii wadaan wixii musharaxiin hore shahaadooyinkoodu qaateen ay u haystaan inta kaloo ay bixin karaan haddana inay sii bixiyaan mahadhowayaan maadaama gudigii hore oo baarlamaanka ansaxiyay shaqada shaqobadii habraacii la ansaxiyay shaqada meelaha ka kaaytilay ku weydow dhammaastiraw oo gudoonka baarlamaanka golaha shacabka horti ka gaahi may hadhow ayana gudiga oo doorashada qaban qaabada inta baala mudaahirti teed nidaamkii hore habraacii hore hadii waxba laga bedelin baarlamaanka aad baan soo dhaweynayna baarlamaanka waxay matalaan shacabka ay matalaan anaga meeshan noo joogaan waxaan diidnaan waxay ahayd in cabsamo socodkii hore iyo qodobadii hore la sameeyay in wax laga bedel baan diidnaan hadiiba qodobkii hore lagu socdo musharaxiintii hore shahaadooyinkoodu qaateen shahaadooyinka sidaas ku haysanayaan aad baan soo dhaweynaynaa geegeedan ka faraxsan waan baarlamaanka meelaraay geegeedan ku baaqanay waqti walbana ku sugaanay aragtida geegka suubiyan meelaraay gudiga doorashooyinkii hore in jari hoob la tirtiray walba ma arkaan laakiin habraac iyo suubiyan may ku madalaasay rabitaanka shacabka xildhibaanada geegga inay ku madalaan marka mar kasta may sugaanay waan ku rajaynay tayo geegka suubiyan toornimada inay suubiyan si kastaba ha ahaatee doorashada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxaa lagu daray muddo 14 maalmood iyada oo la filayo in ay dhacdo 28-ka bisha November ee sanadka 2018 taas oo ay naga xigaan maalmo qura Xasan Cali Daawud Xasan Sheelare Star TV magaalada Baydhabo